dagaal aan loo kala harin ayaa nala gudboon. Waa xubinta ay ku saabsantay faalladeena warku, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur. Dagaalo iyo iska horumaadyo kala duwan ayaa dunida ka socda, horena way uga dhici jireen. Shacabiga Soomaalilandna qaar ka mid a ayaa hore u soo maray. Dhammaan dagaaladaasi iska horimaadyada ah muddo kasta oo ay socdaan xal baa loo helaa kala duwan. Hase ahaatee, dagaal ka duwan kuwa caanka ayaa cadowgu ku soo qaaday Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa dagaal aan muuqan waxyeeladiisa se muddooyinkan aad loo dareemay. Waa dagaal marka la ogaado u baahan in si wada jira loola galo weerar inta aanu xididaysan. Weerarkaasina uu ahaado mid aan loo kala harin. Weerarka cadowgu wuxuu adeegsaday laba maandooriye oo isbarkan oo kala ah khamri oo ay diinteennu xaaraantinimaysay, kuna sheegtay inuu yahay hooyada xumaanta oo idil, Ilaahayna inooga digay. Maandooriyaha kalena waxa ogaanshaha waxyeeladiisa waxaa laga fahmi karaa magaca loo bixiyey oo ah maandooriye. Labada hub ee khatarta ah cidda loo adeegsaday uma harin hub loo adeegsado burbur umadeed. Waxyeeladaasi oo aayo xumadeeda dhaxal u noqonaysa ubadkeenna iyo iilasha ka dambeeya. Nolosha silica waxaa tusaale inoogu filan dadkii gumaystuhu ugu tegey qaaradda Australia ee loo yaqaano Aborigine inta ka hadhay gumaadkii gumaysiga silica maanta ay ku nool yihiin. Bishii Juun ee sanadkan 2022-ka, dalka Mareykanku waxa uu xusay sanad guuradii 50-aad ee ka soo wareegtay maalintii madaxweyne Richard Nixon uu ku dhawaaqay in dagaal lagu qaado maandooriyaha. Mareykanku nusqarnigaas dagaalka uu kula jiray waxaa kaga baxay kharash ku dhow 200 oo bilyan oo dollar. Dhowr boqol oo kun ayaa loo xiray ka ganacsiga iyo qabatinka bulwada maandooriyaha. Dagaalkii weli wuu ku socdaa dalka Mareykanka. Waxaase loogu guuleysan waayey oo ayaan darada ku dhacday ay tahay in dagaalka lagu qaaday sida oraahdani tilmaamayso waa ciyuwaa ka baryey. Qaaradda Yurub oo iyana waqti dambe ku baraarugtay la dagaalanka mukhaadaraadka, kharashka ay ugu tala gashayna waxa uu ka badan yahay miisaaniyad sanadeedka dal ka mid a kuwa ku jira midooda Yurub. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha ciidanka booliska sareeya guute Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale waxay shacabiga uga digeen xawliga khamriga iyo maandooriyuhu dalka ugu fidayo iyo baahida loo qabo ka hortag midaysan oo degdega. Waxaa loo baahan yahay in talada iyo digniinta shacabka la siiyey in la tixgeliyo oo lagu dhaqmo si aanay u fidin sida cudurka COVID-19 oo aan laga hortegin markii la ogaaday. Waxaan xusuusinayaa shacabiga in xukuumadda Soomaaliland xeer ku kooban muddo bila oo ku saabsan xakamaynta jaadka ay soo saartay markuu korona dilaacay. Waxaana ujeedadu ahayd kahortaga cudurkaasi oo ka dilaacay dalka Itoobiya iyo badbaadinta shacabiga Soomaaliland. Muddadaasi kooban, safaradii jaad qamaxyadu dhinaca xuduudka aynu Itoobiya la leenahay ay u safreen aad bay u badnaayeen. Dad badan oo aan hore ugu jirin ka ganacsiga jaadka ayaa soo ifbaxay. Qaar kale ayaa naftooda halis geliyey gaadiidkii ay wateenna lala wareegay, isla markaana waxaa cirka isku shareeray qiimihii qaadka lagu iibsan jiray. Haddii hakin jaad oo bil ku siman lagala kulmay dhimasho, dhaawac, la wareegis hanti iyo dhibaato dhaqaale, maxaad u malaynaysaa khatarta la geli lahaa haddii gebi ahaanba la joojiyo jaadka? Maxaadse u malaynaysaa khamriga iyo maandooriyaha oo inagu fida waxay xaaladeennu noqon karto? Ma u malaynaysaa inaan wax ka qaban karno dagaalka Mareykanku ku guuleysan waayey inaan innagu ku guuleysan doono? Waxaan leeyahay si aan uga badbaadno ubadkeennana aanu dhaxal xumo uga ilaalino, waxaa qof kasta oo muwaadina oo u turaya naftiisa, ka naxaya qoyskiisa, dariskiisa, eheladiisa iyo dalkiisaba inay ku tahay waajib saaran inuu u guntado la dagaalanka khamriga iyo maandooriyaha halista ku adiinta dadnimada, dhaqanka iyo aakhiradeennaba. Yaan loo kala harin dagaalka maandooriyaha.